shiicada raafidada ah hal iyo habeen ilaahay waxay ugu dhowaadaan abuubakar iyo cumar inay lacnadaan, iyo labadii xaase nebigeenna u dhaxay ee ay dhaleen waa caaisha iyo xafsa. Nabigu sallallahu alayhi wasallam muxuu gurigiisa ku samayn jiray? Markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray? Kaana basharan min albashar, bini aadanka oo kale abu ahaa. Oo bini aadanku maxay sameeyaan? Yaflii thawbahu, maradiisu injirta ka guran jiray. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaa ku yaala? Kaana yaflii thawbahu, nabiga sallallahu alayhi wasallam marada ayuu falyi ku samayn jiray. Falyi samaynaa soo maray, ma u baahna inaan dib ugu noqono. Kaana yaflii thawba, uma baahna, maradiisa ayuu injirta ka baadhi jiro ka guran jiray, macnaha in laga wada horaan u soo maran. Saas daraaddeed kelimada macnaheeda dib ugu noqon maayo. Khulaasada inoo soo baxday maxay tahay? Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nabiga sallallahu alayhi wasallam madaxiisana in laga baadhi jiray, injirta lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo culimada waxaan u jeedaa maradiisana isagu ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a injirtu maradiisa ka guran jiray buu nabigu gurigiisa ka areeganaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, shaqadiisa qabsanaya, adhiga maalaya, muxuu ahay injirta maradiisa ka guranaya. Leesh laanna waa rasuul. Arrintaasi nebi maxamedba khaas kuma ahayn, injiri inay gashaay nebiyadii kale bay geli jirtay. War cajab badana, nebiyadiibayba injirtu geli jirtay, nebi maxamed keliya maba ahaba, nebiye iyo saalixiin iyo akhyaar bayba injirtani dishay. Ya injirtani dad bay laysayba, ilaahay akhyaartiisii ka mid. Waxaan ka hadlayaa axaadiistu nebiga way gashay injirtii, hadda waxaaba laga hadlayaaba ambiyayba dishay baa laga hadlayaa. Axaadiis fara badan waxaa nebiga kaga sugan sallallahu alayhi wasallam saxaabadiisa in badan oo ka mid a inay injir gashay, saxaabo fara badan inay injirtu gashay oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddana haynaa. Nebi maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Mas'alada a nebi maxamed nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo. Nebigu wuxuu yimid dad reer ama dad meel deggan meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan buu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo taagan buu kaajay. Markaasaan ka fogaaday buu ii soo dhowo buu nabigu sallallahu alayhi wasallam, ilaa aan gadaashiisa soo istaagay. Nin taagnida ku kaajahayo ku kaleedhinaya soomaalidu maxay u taqaan? Gaal bay u taqaan. Nebi maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay.